madaxweynaha dalka turkiga rajeb dayb erdogan ayaa salaasadii sheegay in ra-iisul wasaaraha isra'iil netanyahu iyo sidoo kale madaxda kale ee israa'iil oo keliya ay mas-uul ka yihiin xiisadda ka soo cusboonaata bariga dhexe wuxauu <laughs> sidoo kale ardogan sheegay mar uu shir jaraid ku qabtay magaalada ankara kadib shir ay yeesheen golihiisa wasiirada ayaa waxauu yihi israa'iil waxaay isku dayeysaa hurinta colaadda gobolka weerarkeeda safaaradda iiraan ee dimashikna waxa uu ahaa dhacdadii ugu dambeysay ee ay sameeyeen ayaa uu yidhi ardogan waxa uu intaasi ku daray in isku dhacyo cusub oo gobolka ay suurtagal tahay ilaa iyo inta arxandarada iyo sidoo kale xasuuqa ka socda kasa uu socdo ayaa uu hadalkiisa si raaciya ardogan waxaanu ugu baaqay dhammaan dhinacyadu in ay ku dhaqmaan si caqligal ah isla markaa la joojiyo dhibaatada lagu haya khaza wuxauu madaxweyne erdogan sidooo kale ku dhaliilay reer galbeedku inaycambaareynayaan weerarka iiraan oo aanay cambaareynan weerarka israa-iil ay ku qaadaysay isla markaana ay ku burburisay safaaraddii iiran